وحمق الله ذاك اسمه يوم انت الله وقفت حفلة دا على ما صار كم مدحوينها جبلان احمد محمد اسلام حفلة دا ايا وحاك قيب قلي وفو ذك الدوين او اي كم يديهين كوا الضلك ايو الضلك دي بدي سيك قلي يميد وحاك ها حبناها كقيب قلي حفلة دا على ما صار كم مدحوين يا شهور الصوماليا حسن شيخ محمود يا شريف شيخ احمد مدحوينها بتلان سعيد عبد الله الدني يا مدحوين يا شهور قلم دقيا كونفر قلب شريف شيخ آدم إيه عبد الكريم حسين جوليد أيا سيدو كلا جوف جوغيال كأها وحاسدو كلا ساكا كسما يجاري وفت كسعودي دولة كين يا وهجامين يي هجامية أغلب يد برلمان كين يا آدم برد عليه وحق قبت حفلة دكا هاللي مضح كلا دوان او هالكاسي خطبة دكا جيدي مضح ذيكا هذا شيء وحاك مد اها مضح وين ياشي هور الصومالية حسن شيخ محمود ايا شريف شيخ احمد لابد مسؤول ايا وحاي كسناي ان عمبارين تاي وجيدي ان دولة فدرال كاي هدا جرتا مضح وين ايه هور الدولة فدرال كاي الصومالية حسن شيخ محمود ايا وحا او شيغي ان اوسان لقعسانين قابك اي دولة دحي وح او دو حلغان مصدر حسن ايا شيغي ان دالك او كجرو جاها ورئر سياسة دي لونا باهن يهي ان دولة فدرال كاي قرشه يدا عدايسو جاها ورئر سياسة دي ايا ابورمي بريت اللامي قان وح دعا جاها ورئر كسياسة دي حواقب حمو ايولي يهي ايو يري حسن شيخ محمود مدحويني ورئي الصومالي حسن شيخ محمود ايا دولة دحا او باقي ان اي دادك اي او شاكتو هالك او دالك او صعدو دادك ماشا الله صعدو هالله sheego ki ra'yi ka qaba ra'yi ha ku darsado ki kale ha ku qanco oo inta uu gacanta taago ha u saabiyo ayuu intaasii ku daray master xasan sheekh maxamuud ayaa sidoo kale ka hadlay doorashada galmudug iyo sida ay dawladda dhexe u maareynayso oo uu sheegay in ay tahay mid sharciga baalmarsan madaxweynihii hore ee dawladdi ku meel gaarka ahayd sheekh sharif sheekh axmed ayaa isna khudbad ka jeediyay xafladda caleema saarka ee maanta kismaayo ka dhacday sheekh sharif sheekh axmed ayaa isna sidoo kale dhaliil u soo jeediyay dawladda madaxweyne farmaajo waxa uu farta ku fiiqay in dawladda dhexe ay ka soo qusteen isla markaasina tala loo baahan yahay sida uu hadalka u dhigay annagu waxaanu ka soo quusannay dawladda dhexe qus ayaan ka nahay waan ka nimid rajo xitaa nooguma jirto ayuu yiri master shariif sheekh axmed waxa uu sidoo kale master shariif carabka ku adkeeyay in loo baahan yahay midnimo ummadda soomaaliyeed waxay maanta baahi badan u qabtaa midnimo waxay baahi badan u qabtaa in wixii ay qorteen ay dhaqan galaan ayuu intaasi ku sii daray madaxdii kale ee goobta ka hadashay ayaa waxaa sidoo kale ka mid ahaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Daniye madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa ugu baaqay dawladda dhexe in looga baahan yahay in ay tanaasul sameeyso waxaad ogtihiin marka uu khilaaf dhaco mar walba ninka weyna in uu tanaasulo ayaa sharafta ku jirta waxaan ka rajaynaynaa dawladda federaalka ah in hadduuba khilaaf jiray in ay tanaasulaad ka muujiso khilaafka horey u jiray ayuu yiri master Daniye madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale ugu baaqay dawladda dhexe in ay xabsiga ka sii deyso wasiirka amniga gudaha Jubbaland Cabdirashiid Janan waxa kale oo aan jeclahay in aan halkan ka xuso wasiir Cabdirashiid oo ahaa wasiirada muddada dheer ee ka soo shaqeynayay hirgelinta Jubbaland waxaan ka rajaynayaa dawladda federaalka ah in ay arrinta xal ka gaarto xorriyadiisana dib ugu soo celiso ayuu yiri master Daniye madaxweynaha caleema saarayay Jubbaland Axmed محمد اسلام ايا دنكيسا كو ديرادة خلاف کا مامل كيسا کلا دحي دولة دا فدرال کا مستر احمد ايا او باقي دولة دا دحي ان اي حالات ما دو اسلام مركاسين اي مامل كيسا ديار ايهين وضع هذا اللك استقو اي دولة دولة ما دو وحام مسوليات دا اسكالي دولة دا دحي وحك استقو حال ايا واناق ان اي كنتو وحانو ديار انهاي او ان او اقونسانهاي ان اي والد نويهين ايا ان ان دولة نمو او اقونسانهاي ايو يري مدحوينها جبالان madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale xusay in ay dawladda ka soo horjeedaan in ay sababteeda leedahay dawladda dhexe inaan caaq noqono iyaga sababi kara labada ilmood ee aad dhashay hadii sidan iyo sidan kala tiraahdo adaa wax walba isaga dhigi kara ayuu intaasi ku sii daray xafladda caleema saarka ee madaxweynaha Jubbaland ayaa qabsoontay iyada oo weli uu jiro khilaafka dawladda dhexe iyo maamulka Jubbaland dawladda federaalka ayaa dib u doorashadii Axmed
gudooda ku tilmaantay sharci darro isla markaasina sheegtay in aysan aqoonsanayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi uu hoggaaminayay ayaa dib ugu soo laabtay dalka kadib safar 2 maalmood ah oo ay ku tageen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Madaxweyne Farmaajo iyo wafdiga uu hoggaaminayay ayaa dalka Itoobiya kula soo kulmay qaar ka mid ah madaxda dalalka Afrika. Madaxweynaha ayaa madaxdii uu la kulmay u sheegay in dalalka gobolka ay ka faa'iideysan karaan fursadaha ganacsi iyo maalgashi ee ay hodanka ku tahay dalkeena Soomaaliya. Waxa uuna xusay in cimilada dalkeena iyo bilicdiisuba ay horseedayso in ay ku soo hirtaan dalxiisayaasha heer gobol iyo kuwa caalamiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa soo bandhigay sida dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay uga go'an tahay in ay kula tartamaan dalalka gobolka iyo kuwa caalamka horumarka wax wada qaybsiga, isaga oona adkeeyay in ilaalinta deris wanaaga ay fur u tahay xoojinta xiriirka labageesoodka ee dalalka. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay munaasabadda maalinta calanka ee 2 iyo 10 Oktoobar. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in maalinta calanku ay muhiimad weyn u leedahay Soomaaliya maadaama oo ay ku beegan tahay markii la taagay calankii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey oo xor ah sannadkii 1954. Maanta waa maalin weyn, waxa ayna ku beegan tahay markii 65 sano ka hor la taagay calanka Soomaaliyeed oo ka turjumaya qarannimada, gobonnimada, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed oo halgan dheer u soo gashay sidii ay xorriyadeeda u hanan lahayd, calan xor ahna u yeelan lahayd. Madaxweynaha ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay u midoobaan sidii ay ula soo noqon lahaayeen dowladnimadii, sharafkii iyo qabkii Soomaaliyeed, ugana bixi lahaayeen qoqobka qabyaaladda, isla markaana ula dagaalami lahaayeen argagixisada u ooman daadinta dhiiggooda. munaasabadan qiimaha la darteed, waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ay dhexda u xirtaan dib u dhiska dalka iyo dib u soo celinta dowladnimada Soomaaliya si calankeennu mar labaad u noqdo mid ka dhex sharfan adduun weynaha. Madaxweyne Farmaajo ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay u taagan tahay sidii waddanka looga hirgelin lahaa nidaam dowladnimo oo ay ku soo hirtaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo in la soo celiyo sharafkii uu calankeennu lahaa. Madaxweynaha oo ka hadlayay maalintan calanka ee Soomaaliya ayaa sheegay in ay isbeddel ku sameynayaan dalka, sidoo kalena ciidamo tababar ka soo qalin jabiyey oo uu qaran ku leeyahay howlgallo ay ka sameynayaan gobollada shabeellada dhexe, Jubbooyinka, isaga oo sheegay in gobolka Bu'aale ay qabanayaan ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed, kuwaana diyaarintooda hadda lagu guda jiro. Dhanka kale, taliska qaybta 21-aad ee ciidanka xoogga dalka oo fulinaya qorshaha xukuumadda ee ku salaysan bixinta xuquuqda agoonta ciidanka xoogga dalka ayaa maanta bilaabay wejiga 1-aad ee nidaamka dhaxal koobka, kaasi oo suurtagelinaya in agoonta waalidkood ku waayay difaaca dalka hooyo la siiyo xuquuqdoodii. Banduulaha qaybta 21-aad gaashaan la dhexe Aadan Siyaad Cabdi ayaa magaalada Cadaado ka daahfuray hawshan, waxaana goobjoog ka ahaa saraakiil sarsare oo ka tirsan maxkamadda ciidanka qalabka sida, gaar ahaana guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qaybta 21-aad Dhammad Maxamed Amiin Aadame iyo xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidanka Dhammad Maxamed Cabdiqaadir Maxamed oo howlo shaqo u jooga xarunta taliska 21-aad ee magaalada Cadaado. Dowladda Soomaaliyeed oo ahmiyad gaara siinaysa dhismaha ciidanka qalabka sida ayaa meel wanaagsan marinaysa habraaca diiwaangelinta ciidanka iyo bixinta xuquuqda agoonta ciidanka ay qayb muhiim ah ka tahay qorshaha bixinta xuquuqaadka ciidanka oo ay dowladdu ku guuleysatay. Waxaa magaalada Kismaayo maanta lagu qabtay xafladda caleema saarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Xafladda ayaa waxaa ka qayb galay wufuudo kala duwan oo ay ka mid yihiin kuwa dalka iyo dalka dibaddiisa ka kala yimid.
waxaa ka mid ahaa xubnaha ka qayb galaya xafladda caleema saarka madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariife Sheekh Axmed, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweyneyaashii hore ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed Shariif Sheekh Aadan iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sidoo kale goob joogayaal ka ahaa. waxaa sidoo kale saaka Kismaayo gaaray wafdi ka socday dowladda Kenya oo uu hogaaminayay hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale. waxaa goobta xafladda ka hadlay madax kala duwan oo halkaasi khudbada ka jeediyey. madaxdii ka hadashay waxaa ka mid ahaa madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. labada mas-uul ayaa waxay ka sinnaayeen xambaaraynta ay u jeediyeen dowladda federaalka ee hadda jirta. madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in uusan la dhacsanayn qaabka ay dowladda dhexe wax u wado xilligan. Master Xasan ayaa sheegay in dalka uu ka jiro jahawareer siyaasadeed loona baahan yahay in dowladda federaalka ay qorshaheeda caddayso. jahawareer siyaasadeed ayaa abuurmay berita lama yaqaano waxa dhaca jahawareerka siyaasadeed cawaaqib xumo ayuu leeyahay, ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud. madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda dhexe ugu baaqay in ay dadka ay u sheegto halka uu dalku u socdo. dadka meesha loo socdo ha loo sheego, kii ra'yi ka qabaa ra'yi ha ku darsado, kii kale ha ku qanco oo inta uu gacanta taago ha u sacabiyo, ayuu intaasi ku daray. Master Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ka hadlay doorashada Galmudug iyo sida ay dowladda dhexe u maaraynayso oo uu sheegay in ay tahay mid sharciga baalmarsan. madaxweynihii hore ee dowladdii kumeelgaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isna khudbad ka jeediyey xafladda caleema saarka ee maanta Kismaayo ka dhacday. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isna sidoo kale dhaliil u soo jeediyey dowladda madaxweyne Farmaajo. waxa uu farta ku fiiqay in dowladda dhexe ay ka soo quusteen isla markaasina talo loo baahan yahay sida uu hadalka u dhigay. annagu waxaanu ka soo quusannay dowladda dhexe, quus ayaan ka nahay, waan ka nimid, rajo xitaa noogu jirto, ayuu yiri Master Shariif Sheekh Axmed. waxa uu sidoo kale Master Shariif carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay midnimo. ummadda Soomaaliyeed waxay maanta baahi badan u qabtaa midnimo, waxay baahi badan u qabtaa in wixii ay qorteen ay dhaqan galaan, ayuu intaasi ku sii daray. madaxdii kale ee goobta ka hadashay ayaa waxaa sidoo kale ka mid ahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa ugu baaqay dowladda dhexe in looga baahan yahay in ay tanaasul samayso. waxaad ogtihiin marka uu khilaaf dhaco, mar walba ninka weyne in uu tanaasulo ayaa sharafta ku jirta. waxaan ka rajaynaynaa dowladda federaalka ah in hadduuba khilaaf jiray in ay tanaasulaad ka muujiso khilaafka horey u jiray, ayuu yiri Master Deni. madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale ugu baaqay dowladda dhexe in ay xabsiga ka sii dayso wasiirka amniga gudaha Jubbaland Cabdirashiid Janan. waxaa kale oo aan jeclahay in aan halkan ka xuso wasiir Cabdirashiid oo ahaa wasiirada muddada dheer ee ka soo shaqaynayay hirgelinta Jubbaland. waxaan ka rajaynayaa dowladda federaalka ah in ay arrinta xal ka gaarto, xorriyadiisana dib ugu soo celiso, ayuu yidhi Master Deni. madaxweynaha la caleema saarayay Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa dhankiisa ku dheeraaday khilaafka maamulkiisa kala dhexeeya dowladda federaalka. Master Axmed ayaa ugu baaqay dowladda dhexe in ay xal la timaado, isla markaasina ay maamulkiisa diyaar u yihiin wada hadalla kasta oo ay dowladdu la timaado. waxaa mas-uuliyadda iska leh dowladda dhexe wax kasta oo xal iyo wanaag ah in ay keento, waxaanu diyaar u nahay oo aanu u aqoonsannahay in ay waalid noo yihiin iyo in aan dowladnimo u aqoonsannahay, ayuu yiri madaxweynaha Jubbaland. madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale xusay in ay dowladda kasoo horjeedaan in ay sababteeda leedahay dowladda dhexe inaan caaq noqono iyaga sababi kara labada ilmood ee aad dhashay, haddii sidan iyo sidan kala tiraahdo adaa wax walba isaga dhigi kara, ayuu intaasi kusii daray. xafladda caleema saarka ee madaxweynaha Jubbaland ayaa qabsoontay iyada oo weli uu jiro khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. dowladda federaalka ayaa dib u doorashadii Axmed madoobe ku tilmaantay sharci darro, isla markaasina sheegtay in aysan aqoonsanayn.
madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa dib ugu soo laabtay dalka kadib safar 2 maalmood ah oo ay ku tageen magaalada abis ababa ee caasimadda dalka etoobiya. madaxweyne farmaajo iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa dalka etoobiya kula soo kulmay qaar ka mid ah madaxda dalalka afrika. madaxweynaha ayaa madaxdii uu la kulmay u sheegay in dalalka gobolka ay ka faa'iideysan karaan fursadaha ganacsi iyo maalgashi ee ay hodanka ku tahay dalkeena Soomaaliya. waxa uuna xusay in cimilada dalkeena iyo bilicdii suba ay horseedayso in ay ku soo hirtaan dalxiisayaasha heer gobol iyo kuwa caalamiya. madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa soo bandhigay sida dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay uga go'an tahay in ay kula tartamaan dalalka gobolka iyo kuwa caalamka horumarka wax wada qaybsiga, isaga oona adkeeyay in ilaalinta deris wanaaga ay fur u tahay xoojinta xiriirka labageesoodka ee dalalka. dhanka kale, madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa shacabka soomaaliyeed ugu hambalyeeyay munaasabadda maalinta calanka ee 12 Oktoobar. madaxweyne farmaajo ayaa sheegay in maalinta calanku ay muhiimad weyn u leedahay Soomaaliya maadaama oo ay ku beegan tahay markii la taagay calankii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey oo xor ah sannadkii 1954. maanta waa maalin weyn, waxa ayna ku beegan tahay markii 65 sano ka hor la taagay calanka Soomaaliyeed oo ka turjumaya qarannimada, gobonnimada, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed oo halgan dheer u soo gashay sidii ay xorriyadeeda u hanan lahayd, calan xor ahna u yeelan lahayd. madaxweynaha ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay u midoobaan sidii ay ula soo noqon lahaayeen dowladnimadii, sharafkii iyo qabkii Soomaaliyeed, ugana bixi lahaayeen qoqobka qabyaaladda, isla markaana ula dagaalami lahaayeen argagixisada u ooman daadinta dhiiggooda. munaasabadan qiimaha la darteed, waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ay dhexda u xirtaan dib u dhiska dalka iyo dib u soo celinta dowladnimada Soomaaliya si calankeennu mar labaad u noqdo mid ka dhex sharfan adduun weynaha. madaxweyne farmaajo ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka Soomaaliya ay u taagan tahay sidii waddanka looga hirgelin lahaa nidaam dowladnimo oo ay ku soo hirtaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo in la soo celiyo sharafkii uu calankeennu lahaa. madaxweynaha oo ka hadlayay maalintan calanka ee Soomaaliya ayaa sheegay in ay isbeddel ku sameynayaan dalka, sidoo kalena ciidamo tababar ka soo qalin jabiyey oo uu qaran ku leeyahay howlgallo ay ka sameynayaan gobollada shabeellada dhexe jubbooyinka, isaga oo sheegay in gobolka Bu'aale ay qabanayaan ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed, kuwaana diyaarintooda hadda lagu guda jiro.